waxa loo baahan yahay marka doorka anagu aan ka leenahay dal iyo dibad baynaan ka qaadano abaabulkeeda inaad ku jirtaanna waa ogahay abaabulka aada xoojisaan. Baadilkii baa xoogaystee khayrka iyo wanaagga inuu xoogaysto inaan ka talo inaan kuu soo waco. Dad badan oo u wanaagsanna meeshay joogaan, dad badan u wanaagsan waa joogaan, dad xunoo badanna waa jiraan. marka halka wax idiin marahayaan baa raba inaan ku weydiiyo hawsha iyadaan isku ogeyn, hawsha iyadaan isku ogeyn, darimooyinka fooshuxuma meesha ka dhacay. Haa, waa ku maqlahaya. Maya dadkii nabadoonadii iyo culummadii waa shireen baa la yidhi, anun kastoo aana goobti joogin, laakiinse adigu arrinkii wuxuu u baahan yahay dardargelin iyo shareecada xoojinteeda xaqa inuu guulaysto in laga fikiraa loo baahan yahay. Baabilkii baa adimo yeeshay, qabiilo yeeshay, jifooyin yeeshay, hanti yeeshay, hub yeeshay, caga yeeshay. Baabilkii baa shaydaan baa jaraha u haya. ilaahay wuxuu ka yidhina waan ognahay dulmiga, zinada meeshay joogtana waa ognahay, qatliga bini aadamka meeshu joogayna waan ognahay, qabyaaladu meeshay joogtana waa ognahay, xamaasada iyo dadka isku dirka nabaabnimadu meesha joogtana waa ognahay, xaqiraada qofka bini aadamka la xaqiray meesha joogtana waa ognahay. waxaa loo baahan yahay marka inaan abaabulkeed la kaciyo culamaa u diinka nooc walba ay yihiin xaqa inuu garab helo ayaga ninkii hadla oo arrintaa ka hadla ama arrimo bulsho ka hadla ama dhaho arrintan yaa lasoo bandhigin waa fisqiya, naftiisu u baqahaya ama qabiil baa soo weerarahaya qabiil kalaa lagu soo dirahaya. arrintu waa xun tahay, culmaawdiinku waa dhadhaqaaq waayeen, hadalkoodu waa caddaan waayey, barax waa u soo bixi waayeen, ilaahay baana qofka mar dile ee mar labaad ma dhinto. xaqu inuu guulaysto oo wanaagsanaadana waa la rabaa, baadilka in la suuliyana waa la rabaa. waxaan ka soo gelaynaa marka laba meelood, waxaan ka soo gelaynaa dadka umarada oo madaxda ah ilaa heer madaxweyne ilaa nabadoon, xaqa inaan dhammaantiin horta ku wada toosno si xaqa garab ugu noqon lahaayeen oo kii ilaahay xuduuddi xadkiisa gala xadka loogu oofin lahaa, xaqulaadami kii gala xaqulaadamiga loogu oofin lahaa. arrintaasaan kuu soo wacay, arrintaasaan kuu soo wacay, arrintuna waa xun tahay, kiisaskiina weli ma dhammaanin, shareecadiina waa lagu tiigan waayey, xeerkii baa wuxuu ka cuslaaday, ilaah hadduguusa ma ogol yahay shareecada. markii aayaddii lasoo qaada baa xeerka hoosta laga gelinaya, xeerka haddaan la raacinin ciqaabtaasu ciqaab sugan ma aha baa leh. arrintu waa xun tahay, arrintu waa xun tahay, ehelna innagaa diinka, diinku qariib, nebigaa yidhi qariib buu ku bilaabanaya, qariibna waa ku dhammaanahayaaye. waagu halka hadday qoraxdu ka soo baxayso, halka hadday ka soo baxayso, diinka ilaahay wuxuu inooga baahan yahay garab. garabkiina nimanka aan kugu sheegnay, nimanka aan kuu sheegay oo umarada haysto, madaxa dadka u ah nooc walba haadeen, ayaan ka soo gelaynaa. taasaan kuu soo wax. insha allah hadii ilaahay yidhaahdo nadwada tan wuxuu taan iskugu nimaadno, wax weyn waa inay ka soo baxaan wadanka. wasalaamu calaykum.